هلا والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أنا من الصومالي ورانا صحابنا أيا يسوى وعدي وحي يسوى يديس أن ويل أيضا شيء أيا ويمت وقريتو ألف وحكي رهوي ها مروانا العبا أن مروانا أفك الصومالي وحن ملني الصومالي وحي تقانا حشيش وحي يري مروانا إلا اللي يتمن مركا جرون هاي سكول آدي إلا هذا مروانا عبا انتانا وكاخر قريني مدام هادا قري توالي فاندا ماينا يو وي وحانقو عن صدي انا وكل شار قري ويدو واشوكت وحايقو تري ان بام الصومالي بحاس سماين لحيد ويلكا عرور كلا ايقا يرير عرين كانو يسميه سامحاد كلا تهيد سيدان تلادا يالا و و ده waxa weeyaan hooyo kasta markoo toolmahaagu ku yimaado qiraad hooyo kaalay inaa kula hadlaan rabaa wixii jira ku sheego marawaanan abba oo wada naxayna oo waxaan u maleeynaa adduunka inuu dhamaado inuu gaal life kisu dhamaado reality waxay tahay in marawaan waa balwad sida jaadka waa geed leaf oo caleena oo sida jaadka iyo maxay ay tahay sida tubaakada sigaarka laga sameeyo loo cabo een wadankan aan joognana hadda waa legal dukaamada sida qamrada loogu gado ayaa meel dukaamo gooniya loogu gadaas dukaamo gooniya hadda loo furay madaxweynaha dalkan xukumaana marawaan waa soo cabi jiray asaga hadda legal ka dhigay oo yiri okay waa goor dadka waa lagu xirin jiray qofkii lagu qabto hadda laguma xirayo dukaamada dhan baa lagu gadaa wadankan inuu high school ka aaday 180 marawaan waa dhadhamiyaan waa cabeen marawaano waa test garayaan waa dhadhamiyaan ama ha sii wadaan ama ha ka joogsadaan laakiin inuu high school aaday Canada 180 marawaano waa dhadhami waliba wiilasha ha u badnaadaan gabdhuhu waa jiraan ma badna laakiin wiilashu waa dhadhami biyur brashar baa la dhahaa dhalinyarada waxaas ma samaysay waxaas ma dhadhamisay waxaas ma seesh waa waxa high schoolada waa normal high school cunuga soo gala inuu marawaana dhadhamiyo marka waa arin haddaan laakiin soomaalinahay dhaqankeennana maan waa daroogo maxaayta waa wax kolleyba qofka maskaxdiisa n maxay ahaytoy dee maaragta afactiga marawaanada ugu badan waxa weeyaan long term waqti badan marka aad joogto maskaxda memoriga maskaxda wax u dhintaa arays garaysa laakiin sida dhaqaatiirtu sheegto marawaanadu n addiction waa wax la joojin karo oo ka fudud sigaarka in la joojiyo waa wax ka fudud caafimaad xun caafimaad ahaana marawaanada sigaarka ka xun oo sigaarku lung cancer buu ka sareeya ama sababka kansarka ku dhaca sababka kansarka sababka ku dhucu ka sareeya marka ha aad balwado dhanu baraka male waayo qofka balwad maalintu barto waa inuu qarash maalin walba waa inuu uu gado wixii uu u baahan yahay inuu cuno waa qarash gooniya qofka sigaarka cabaa wadankaana joogna bisha $500 buu ku bixiyaa marka waxa weeyaan marawaanaduna intoo kale lacag bay u baahantaha midda kale marawaanadu dadka cuncunoo dhan bay dadka la kulmisaa marawaanada wadankan dad badan baa caba oo dawo ahaan u caba oo rag iyo dumarba leh oo marka karida laga ogolaado intaasoo boqolaal kun oo qof baa leyn ku jirto dad waayeeloo dad wax barteeloo dad cilmiale dadkani waxaa loogu soo qoraa recreation xanuun baabi'in maxay tahay kansarka xataa daway u tahay baa la dhahayo islaanshali la dhowr isla shaqeynayna wiilkaada stage 4 caloosha intay lagu sheegabay waxay mexico intay kasoo gatay
marawaano and origin whatever way gurigeeda ku beertay ayay biyaha maalin walba isu bixi caleenta inta soo qaada u karkarisay sidii shahaan u siin jirtay kansarka saas uga tagay ugu tir ilaahay baa daaweeyey waxba daraaga ma daaweyso laakiin askarta kasoo noqotay waddanka dadka dabarashanka gintigood maxay dhahaan recreation marawaana inay dhahaan baan u malaynaya ayaa loo qoraa markaa laakiin ilama yaro hadda soo koray madaxiisu marawaano ma baahna again qofkii waa dhallinyaro kulama tashanahay dalkaanaad joogta taladeeda aniga waxay aa tahay inaad inta la fariisato u sheegto qarashka uu maalin kasta uga baahan yahay iyo dhibka ay leedahay iyo inay maskaxdiisa damage garaynayso oodna kala hadasho tirada hooyo waxaan kuma faraxsanaya iska jooj laakiin waa 18 jir sanadkii u dambeeyey high school buu ku jiraa waa nin high schoolkii soo dhammaystay dad badan oo jaamacadaha dhigta wiil iyo gabarba baa marawaanada cabba riyaalatiga marka laga hadlo laakiin anigu ma kugula talinayo ilmo sanadka 12aad hadda iskuul dhiganaya oo dhammaysanaya oon dhib kaleeta waan weydiiyey ma dhib kale kugu hayaa may wax dhib oo kale igu hayaa ma jirtay tiri waa wiil baariya part time buu shaqeeya full time school buu dhigtaa waxaa ku yiri adoo wareysan mahay imaana ku dhig make sure caruurtan iyo anigu midna adoo wareysadana aanaa ku arkin bahashaanu markaas oqdaan meelaha lagu cabay urkooda arka aad bay urur badanta u dhinto yaan ku arkin inaad iska daysaana kugu duceeya laakiin haddii aad bikaas marawaanaad cabtaa cunugii aad la dagaal la gasho ama aad gurigii ka saarto balaayo ka badan ayaa banaanka ku sugayso isagoo marawaano kale cabaya haddaad banaanka u bixiso qamradii iyo kokeynkii iyo heroweynkii wadadiisanka laga qaadanayo hal mar haduu qofku saa ugu neefsado never usa joojo karan maanta odhan haduu waayo saa isku xoqooqayo tiirbadii laysku durayay bal oo dhan baa sugayso marawaano daroogo marka la dhowaa waxa ugu fudud waa sida jaadko kale jaadka ayadaaba ka fiicanba dadka marawaanada cunaa caba hurdada kama qaado cunto badan inta cunaa bay seexdaan cuntadana kama xirto marka haddee soomaaliyaba intaasoo nimanka u madaxda iyo nimanka u wadaadada baaqidu waa wada qayilayaan waxa weeyaan marawaanadu waa qaadki canada markaa qaadna ma wanaagsana marawanaanna ma wanaagsana laakiin ilmaha bannaan haddii loo saaro baleka weyn baa bannaan ka taalo marawaano waa wax ugu yar daraa markaa deegne wax baranayo shaqaysanayo ku caawinayo dantiisa garanayo lifekiisa keensaday waxaan kugula talinayaa inaadan guriga ka saarin aad tiraahdo hooyo waxaan kuma faraxsani mana wanaagsane hooyo saad isaga jooji karto intayna jirkaaga aada u sii gelin isaga jooji 16 iyo maanta waa 2 sano weli waad ladan tahay marawaanada qofku waxaa daran inay laysi ka dhigto dadka qaar qofba siba u raagti garaya marawaanada marku qaato anigu waan akriyaa aadba waxyaabahan oo dhan u dabagala anu akriya dadka qaar maan shaqayn karinoo sidii wiilkaygu weynaayo hadda aan xirayo kaleeto longa taram waxaa laga yaabaa qofka inuu shaqaysan waayo uu caawo dhan hurdo ama uu wixii hadduu iska horta wax kasta ama qamro ama marawaano ama jaad every drug even dawada caadiba la qaadanayo wax walba haddii layska badiyo waa lagu jirinayaa mee markaasay dhib keenaya laakiin qofku habeenkii markuu seexanayo dhallinyaradan waxaanaan ogeyn inuu waalidka kala hadli karin ba haysto iskuullada laga buli gareeyaa barashar badan ba haysto dal ayna u dhalanin iyo macalimiin ayna u dhalanin bay la dhiil garaynaya ilmaha iskuulka waa meelaha ugu daranoo caruurta inta badanuba ahay nolosha ugu hartay daroob garayso oo dagaal iyo dhib iyo buuq iyo fitno ku galaa markaa hadduu high schoolkiisi wato oo dhammaysanayo waa waxaan la heli karin qof cunugbasiba ula dhiil garaynayaa dhibkiisa markaa cunugan dhibkiisa haduu marawaano u jeestay waxa weeyaan saad intaad ka wanwaani kartaba ku waani laakiin guriga ha ka burini gurigaa dad ka buriso baladi waaweyneyd ba banaanka ku sugayso noloshiisoo dhan baana baabaas qofku markuu homeless noqdo hadda waa shaqaystaa waxbuu bartaa ilmihii markuu homeless noqdo iskoolkiina wuu dhammaan shaqadiina way dhammaan ilaan guriba ma hayste lifekiisoo dhan baad baabis iskuulkuna uma joogsanayaa saasuu ku dhaafay waddada tooska hadduu ilmuhu marka leexdana way adag tahay siduu ugu soo noqdo marka walaalo waxaan kugula talinayaa
bal marwaano ka weyn ba adduunka joogtee hooyo baasha haddaad indayn kara waxaad ku tiraada habeenka markaad seexanaysaa uncab adow raysadna hooyo macaano dee hayiman inoo kala jeedo meelaha meelahaaga ku seexabo markaad normal noqotaan hooyada hooyomow ayadoo kala jeediyo adoo baashu waxay ku cuntay anu waxaan xasuustaa wiilkayga weynaa baan arkay qofku indhaha biyo kas waa indhaha hurda biyo camal hurdaysan camal nacas dhaad waay nacas loo dhahaa markaaso hooyo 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 maahan waxa lagu arka caruurtaada maahan laakiin again meesha aan joogno soomaaliya dadka jooga jaadka aada cuna meeshaan joognay marawaanadu waa waxa ugu saqiran oo laga cabo waa waxa kaloo dhan ka saqiran markaa wax walba allah noo dhib yareeyo allah na cafiyo caruurta allah noo hanuuniyo waxaan kugula talinayaa wiilkaa banaan ha u cayrin ha ka kala tuurin shaqadiisa iyo iskuulkiisa ka waani la saaxiib hooyo beladay naga jooji ku dheh ilaahayna u bari ilaahay u bari ilaahay inuu ka madoobeeyo ilaahay baryadiisa wax ka awood badan ma jirta wuu ka aqbalayaa assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu